waxaan ka joogi weynay guryankiisa iyo xanaaqiisa iyo dhibtiisa ayaan ka joogi weynay. maamo ku nool magaalada Manchester ee waddanka Ingiriiska ayaa sheegtay in Cristiano Ronaldo ay daris ku yihiin magaalada Manchester United ay har iyo habeenba ka seexan waayeen ciilkiisa iyo caradiisa. Cristiano Ronaldo ayaan ognahay in uu ku furan yahay buuq fara badan maadaama tababaraha Manchester United Ten Hag uu kursiga keedka ku ilaabay لاعبكان reer Portugal ayaa laga baran inuu kursiga keedka ku soo bilowmo maadaama uu ahaa laacib 5 jeer ku soo guuleystay Ballon d'Or laacib ah macnaha hogaamiye weyn laacib wax walbana ka qabta garoonka dhexdiisa ayaan sanadihii la soo dhaafay 20 sano ay ugu dambeeyay uu ku soo jiray kubadda cagta aan looga baran. laakiin sanadkan waxa uu wajahayaa dhibaato fara badan iyo cag inuu ku hooseeyo cagta ciyaaryahanada Manchester United maadaama laga dalbiday laacibka da'da yar ee Rashford iyo laacibka lagu magacaabo Sancho. Ten Hag ayaa laacibkan Cristiano Ronaldo kulankii Tottenham ee la dheelay Talaadada kursiga keedka ugu dhameeyay 90 daqiiqo halka uu ka maqnaa kulankii xalay ka dhacay gurida Stamford Bridge oo naadiga Manchester United jaabka dambe la gashan lahaa. laakiin waqti dambe uu laacibka khadka dhexe ee Casemiro uu gool nasiib ah ugu shubay kooxda Chelsea oo joogtay minankeeda. laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaana kulankii Tottenham iyo Manchester ay labadii eberka ay ku reenaysay Manchester la joogina guriga lagu magacaabo maslaxa riyada ee naadiga Manchester United ayaa laacibka Cristiano Ronaldo 90 daqiiqo ee ciyaarta lagu ilaabay kursiga keedka waxaanu iska baxay ciyaarta oo dhan asagoo aad u xanaaqsan. laacibkan ayaana mahmaadii Soomaaliyeed ahayd haddaan loo daadan ma dhasho ilmo ayaana madaxa ka gashay laacibka Cristiano Ronaldo maadaama haddii qofka uusan la iman xirfadiisii haddii uusan ku soo ceshan ama uu soo celin wixii laga bartay uu dib dhac ku yimaado uusan ku soo bilaaban doonin macnaha ciyaarta ay dheelayso naadigiisa. marka Cristiano Ronaldo wuxuu wajahayaa xil ciyaareedkiisii ugu adkaa abad uu soo maro maadaama sanadkan ugu duwan sanadii hore maadaama horyaalka Premier League oo wali laga dheelay 8 kulan uu ku soo bilowmay 2 ciyaar oo kamid ah. marka laacibkan walwal fara badan ayaa ka haysta hadeerna dad badan waxa ay sheegayaan laacibkan in loo qaadi doono dhakhtar caafimaad maadaama walwal fara badan uu ka soo gaaray kulmadii Ten Hag oo kursiga keedka dhigay. marka saaxiibayaal wararkeena ku saabsanaa Cristiano Ronaldo oo galabta halkaan aan idin soo mariyay waxaan idin leeyahay intaas ayuu naga yahay asxaabay nabadgelyo.